xilibanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa ka deeriyay xaaladda waxbarasho ee dalka iyagoo codsaday in wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland loo yeero si wax looga weydiiyo shaqadiisa sidoo kale waxay ka deeriyeen xilibanada golaha guurtida Soomaaliland nidaamka deeqaha waxbarasho ee dalka loo bixiyo iyo sidoo kale imtixaanadka shahaadiga ee dalka doodani ayaa timi kadib markii mudanayaasha golaha guurtida Soomaaliland ay maanta dood adag ka yeesheen xaaladda waxbarasho ee dalka waa waxbarashada ayaan saaki gelinaa hal isdiiwaan gelin waxaa jira dawladda ay u saaxiibannahay oo ina siyaa scholarship-yo aynu ka helno waxbarasho horta haddii daacad laga ahaan waayo oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan wixii kolba soo baxa si daacada loogu qaybin waayo waa dhibteeday leedahay waana waxa keena fardalalada iyo adduxumada oo waayo dadku way ka gadoodaan waxaa soo kale waxaa jirta in dowladda jaakeenna aynu ka helnay ama aan saaxiibabannahay deeqo waxbarasho beri dhowey dowladda Taiwan ayaa ina siisay deeq waxbarasho oo scholarship-a Taiwan iyadu waxa ay noo sheegtay inay ardayda ay yihiin 700 arday halka dowladduna ay iyadna mar dambe inoo sheegtay inay yihiin 300 arday marka waxaa iska cad in 4 dhiman markaad kala jirto la gacan bidixeeyey taas waxaa ka sii daran marka aynu runta isku sheegayno in hal beer oo uli ay heshay 300 la qaybiyey 1 ka mid a halka Soomaalilaanti kalena ay heshay 12 marka waa sababta aan qodobkan u dul istaagay inaan leeyahay dadka kolba wixii yimaada haddaan cadaalad loogu qaybin waxa weeye imtixaanaadkii qaranka ahaa ee shahaadiga ahaa ee la qaadayey ee foowanka loogu gudbaayey for example imaka bishii 8-aad kowdeedii baa lasoo galay iskuulladii ardaydii oo aan imtixaanaadkii loo yeedhin oo inuu baasay iyo inaanu baasiba aan la garanahayn ayaa iskuulladii galay haddii hadhowto marka imtixaanaadkii la yeedhiyo isaga oo ay xaq ku tahay guddida imtixaanaadku intaan iskuullada la gelin inay imtixaanaadka yeedhiyaan oo xaq loogu leeyahay ardaygaygii ama ardaygii hebelka kale oo tegay iskuulkii oo 3 bilood dhiganayey oo imtixaankii shahaadigaa la yeedhiyo oo la yidhaahdo imtixaankii wuu dhacay ardaygaa 3 bilood kaa dhiganayey waxay ku noqonaysaa dismoral ardaygaa niyaddiisii waa lagu ciyaaray waxay u baahan tahay ama laydinka baahan yahay oo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo wasiirka baan soo jeedin lahaa waa imtixaankan aa qaadaysaanee waqtigii loogu talagalay dhaafayee ardayga uu meesha iska sii dhiganayo arrintaa in la bedela loo baahan yahay Soomaaliland waa ku dhib arrintaas waayo dee wax ardayga meeshii galay ee imtixaankii galay ee iskuulkii galay haddana ee la yidhi hadhowto waa dhacday ka soo bax dee ardaygaa dhibaatada halkaa kaga dhacda waxaan qabaa in wasaaradda iyo guddoomiyaha imtixaanaadka iyo cidda la shaqaysa ay u geystay arrintaa waxaan leeyahay arrintaa meel ha lagu tiiriyo hadday sanadkan dhacday oo kii hore dhacday bal kuwa dambe ka ilaaliya inaanay arrintaasi dhicin xagga kale ee transplantska dadka wixii waxbarasho deeq la bixiyo sidaa xildhibaanku sheegay dee inuu umadda loo soo bandhigo weeya warintiisa weligay maan maqal miiniyaha kamaan maqal dhintaas qof baa layna siiyey oo dowladdaas ayna siisay oo waa loo tartamayaa weligay ma maqal marka taasna inay transparency noqoto oo dadku iska wada arko oo lasoo bandhigaa loo baahan yahay ilmihii qudhaha haddeer $20 ninkaan keenay baa la yidhi ilmihiisa hala noqdo waxay u baahan tahay wasiirka in loo yeedho sidii horeba loo sheegay
وسارد بل وحبرشدا بريفت كا تبل نظام كا يقول تلاقي شيء يوحى كقبنا يسوع إن لقى ورا يسوع أنا تكتب كنا معلمين تدبدا إن كوكينين أنا أساسا كتب قبقبين يا وثير كنا هالرؤية له سكول كلمة كينشرين إلا القرآن كلا كيم العامة القرآن إنه ما دام إنه يقوله كورتي ذا علم جمر خير وكاظر نوا إن ديني ما تبى الله سوق هذا هرم هذا الدين تقول نقطة ولي بقى سادرت ودن كأنه كلي وحبر شذا يا علم جل الله برانا يا دين يا ما تبى جهد يتدل على ضفر بذا باشرة وحش على هذا بخوته وسارقة مر والله مرتوه مر كحمته يسمع عصم وحال ورجل وسارقة وحبر شذا هذا أنا بكي بدو شكتي وحنو بدلو سارد وحبر الشرع هي تعليم الصلاة إمي كان واحد لها وسارد وحبر الشرع هي ساينسك ودو سارد بكي مرتو للميل الله يعيبها الله هذا ونين الله يزول قدوته نين اللي يراه حسن مرنا شامع مرنا عالي عروتي سمحان الله ورانا يا وين ما أيوه ما هو يعني المعد والبمياه waa jira maliyaba ka baxday jaamacadaha ama iskandariga 2005 iyo tobankii aan tobankii maas markii shaqada loo cabeynayo waxa la yiraahaa wasaaradda waxbarashada ya cabeyso caanka ay caanka shaqada ka baxayna waxa la yiri waxa cabeyso wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare إمي كنا وها عدينسا وسارد ساين يعني حبرشية ساينس ولا اسمه سارد غنا ولا اسمه دال غنا والمشا اللي باتها كتا يعني نين عن شو دوتو وسارد وما جح الله بحبه ما ده شو يعني وها والله دوسو كهوا وسارد ده وحبرشة ده هدها إيو ساينس ومحمد حذيفي ورجل أنت أفكار سومالي سي بي إيه هرجيسا ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شغوريقاقا حفيز كاغا يو غوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كاقابن 121